أبي ونكسن صاحبي يلو حد كسو دواتان واركها بينا إذا عدى كل ميو قضبض واركينا نوحا أقوى أوي قرح اسمي دا منها وصوبي دي مشاية داوة وقلبتا كد عيدك مدى بلبردي وقبل كهيران وادا مدى عيدا مدودا إيجوغان صوماليا وطاقيري عدسي دولد صوماليا وهاجوغيتان كاتمس shacabka dalka Djibouti oo ka hadlay dhul gariir laga dareemay magaalooyinka wadankaasi maamulka gobolka Banaadir oo digniina ka soo saaray roobka deerta oo la filayay inuu ka doogo gobolada dalka taliska ciidamada canshuuraha gobolka Banaadir oo sheegay inay dhibaato ku qabaan ciidamada booliska xilli maanta tabar loo soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa canshuurta qaada iyo weerar turay loo adeegsaday oo ka dhacay iskuul ku yaala koonfurta dalka Isbay wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka laabi wanaagsan saaxiibyal waa habeen ma khamiis ay si baahiso jumcaha ay soo galeeyso taariikhdu waxay ku beegantahay 28ka bisha 9aad sanad 2023ka warkaan oo dhan waxa la diyaar warso saareen caawa farxaan maxamed xuseen maxsana saciid habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan magaalada Buluburde ee gobolka Hiiraan galabta waxa ka dhacay qarax ismidaamin ah oo markaasii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay lagu bartilmaameedsaday goob suuq ah oo ku yaala degmadaasi dad shacab ah oo goobtaasi ku sugnaa ayay waxyeelo ka soo gaartay dadkaasi oo isku jira kugu geeriyooday iyo kugu dhaawac dhaawacyada qaar ayaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya qaraxa qasaare geystay ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo uu waday ruux naftiyahaliga ah ayaa waxa uu isku qarxiyay suuqa kawaanka ee degmada Buulaburde iyadoo qaraxa jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada Buulaburde waxaana la sheegay in uu sababay qasaare dhimasho iyo dhaawac bal qaraxan gudoomiyaha degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi oo keenay in la hadlay ayaa ka warbixiyay qasaaraha ka dhashay qaraxaasi waxaana uu sheegay in lix ruux ay ku geeriyeen qaraxan saddex ruux oo shacab ah iyo saddex ka mid ah askarta dawladda halka dhaawacana uu sheegay in toban ruux u gaarayo gudoomiyaha ayaa sidoo kale ino xaqiijiyay in ay ka war heleen in qaraxan uu magaalada ku jiro taas oo yareysay sida uu hadalka u dhigay qasaaraha ka dhashay qaraxan raadi kulmo maasantiin kooxa qawaarista ah oo lagu yaqaano gumaadka shacabka soomaaliyeed ayaa sidii lagu yaqiinaba waxay fal nafl caarinimo ah sameeyeen shacabkii degmada Buurto meeshii suuqa dhexdiis nin wisha qawaarista ka tirsan gaari oo waday isku qarsiyeen marka ciidamada dowladdana way ka hortageen oo wax xogtiisa waa lahay gaariga runtiiga ciidankii ay hortaagin yihiin oo isqarsiyeen dadkii shacabkeena ay ka kala dareereen sidaas ayaa alxamdulillaah qowaa sidii khawaarijtu rabeen in lagu weeyso oo khasaare uu ku yaraad walaal meeshu meel suuq ahayd oo kawaanka meesha suuq kawaanka ahayd markii la arkay gaariga oo laga kala orday oo dadkii guryihii caruurtii laga kala bixiyey oo ciidankeena xabad ay ku ridaan ayuu gaarigaas isqarsiyey saddex askari iyo saddex shacab ah ku dhimatay oo saddexdii askari oo qor istaagay gaarigaas oo ku shaqeeyay halkaas toban qofna way ku dhaawacantay intaas waa khasaaro walaal waad dareemi kartaa meel suuqa oo meel ganacsi ah waad dareemi kartaa khasaaraha xaaladeed halkaas ka dhala kara wixii guri u dhowaaya aagaas way burburaan marka intaas waa khasaaro walaal dhaawacyadu waa toban ruux toban dhaawacyada inta aragnay toban ruux aragnay walaal ciidamada xoogga qaybaha kala duwan waxa waa ciidamada dhanka qaybaha kala duwan dadaal xoogan ay sameeyaan qasaaraha ka dhashay qaraxa degmada Buulaburde gelinkii dambe ee maanta ka dhaca ayaa ka badan kara inta maamulka degmada ay ino xaqiijiyeen waxaana ila xog ogaal ah ay ino sheegeen in dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan ilaa 15 ruux halka dhimashaduna ay ku dhawdahay ilaa 17 ruux dhawaan ayay ahayd markii gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa lagu weeraray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan
iyadoo dad shacab ah oo aad u farabadan ay waxyeelo ka soo gaartay qarxaas sidoo kalena saaka un ay ahayd markii gawaari lagu soo reeyay walxaha qarxa lagu weeraray magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudug maxsan saxid dawladaha ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ayaa taageeray codsiga dawladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS dawladda warqad u dirtay qaramada midoobay ayaa ilaahay oo haatan laga soo jawaabin laakiin dawladda ayaa helaysa taageerada qaar ka mid ah wadamada caalamka iyadoona maanta ay war soo saareen dawladaha ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya dawladaha ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in markaasii ay taageerayaan codsiga dawladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS dawladahaasi waxaa ka mid ah Djibouti, Ethiopia, Uganda iyo Burundi iyadoona markii dambe dawladda Kenya ay dib kaga soo biirtay taageerida dawladahaasi oo ku saabsan in markaasii dawladda federaalka Soomaaliya codsigeeda oo ahaa in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS iyadoo maanta dalka Djibouti laga dareemay dhulgariir isla markaana goobaha waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga la fasaxay ayaa shacabka dalka Djibouti waxay ka hadleen dhulgariirka ka dhacay waddankaasi waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dadka reer Djibouti ay isugu yimaadaan quraan akhris isla markaana ay alla baryaan wallahi masiiba ilaahay laga baryaa dhacday xalay toole marka waxaan ilaahay ka baryaano reer Djibouti waxaan leeyahay la duceysto waa masiibadii horeysay noo timaada marka masiibaha dad aragtana waxa weeye laga duceysta dhibaato aynaan maareeyti wali arkin adduunka waa ka daawanay waan ka aragnay laakiin tuu aan ilaahay in maartay dhibaato loo geysan ma dhacday laakiin wax xog buu weynaa wallahi dadku way wadaan fariireen xaafadaha waa laga wada yaacay marka dhibaato inta leeg ilaahay waan ka baraysanana ilaahay baan ka baryaanay inuu ilaahay dhibaato lagu keenin marka reer Djibouti waxaan oranayaa duceysano waa markii horeysay maareeyti gariir inta leego dhaca gariirka xalay dhacay walaal 4 tii buu dhacay laakiin dhul gariir naxdin leebuu ahaa da waxaan ka filaynaa umada reer Djibouti ee inay taxadir noqdaan ee laakiin ha iska ilaaliyaan xaafadaha teraasko kale leh waa inay ka soo baxaan mandaradaha waa inay ka soo baxaan ee dhul gariirkana waa wax naxdin leeyin kadan intan biro ku jirnay dhukuna la gariiray adu wax Djibouti maanta shaqo jira ma jirto een baan boosiyashuna saafa saxan marka walaalow taxadir sameeya dhul gariir kuma fiicno aktaarka badiya een saliga nabiga badiya ashahaata silaaliya taxadir noqdani hore wallahi inta noolahay wali Djibouti dhul gariir sidana ma arkin dhul gariirka waa dhulkii gariirka igu hore mar hore de dhuku yar gariiray laakiin maanta dhul gariirku yar weyna marka walaalow taxadirka badiya walaal gariirka dacalay saako maanu ku warxlay ma garan waa in ducada iyo sadaqada la badiyo sadaqada iyo ducada waa in la badiyo hooyoy waagi hore multanimeeda waa la weynayn jiray xaafad walba ariya la qalayay xaafad kastiba waxaan ku lacag ba iska urinayeen multanibi ajiib ah la sameeyay maanta sel laba ma arkayba inay tahayba multanibi waa waxa waxan noo keenaysa dhibta sadaqada iyo ducada hal badiyo oo wala tumanaya habeenka qasaydka la qaday waa ka ilaahay khairka hawla hana waa fujiyada mama wallahi dhugriir yar mahayn dhugriir aad u weyn buu ahaa oo aanu rinnay saacadi aan friidiya argagax baan ka qaadnay oo waxa maqsinadii aan urinay waan ka soo dareenayeed waan dareenay dibal aad u weyn buu ahaa ilaahay laakiin uguma soo celiyay kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka dalka Djibouti oo ka hadlay dhulgariirka laga dareemay gobolada waddankaasi taliska ciidamada canshuuraha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhibaato ay ku qabaan ciidanka booliska xilli maanta tababar loo soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa canshuurta qaada Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya magaalada Muqdisho maanta waxaa tababar loogu soo xiray ciidamo ka mid ah ilaalada deegaanka Xamar waana ciidamadii ugu horeeyay oo tababar Muqdisho lagu siiyay 3 sano kadib burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa ka koobnaa boqolaal askari ayaa tababar waxa maanta u soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Ahmed Firin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee degan deegaanka ay deegan ilaalada deegaanka ay u yihiin gabagabadii munaasabada waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale waxa uu gudoomiyaha gobolka tilmaamay in ciidamadan aysan ahayn ciidamo si hoose loo qoray oo yihiin ciidamada ilaalada deegaanka Xamar waxa uu tilmaamay in laga wada dhigsan yahay awoodda ay leeyihiin ciidamada ilaalada deegaanka Xamar waxaan halkaas maanta ku soo dhameeyay tababarkii muddada 3 bilood ee soo socday
ayaa halkaas loogu soo dhammay ciidanka ilaalada deegaanka. Waxa uu yahay khudradda ugu weyn ee dariicada waayaha ka sheegeeyey ciidan oo qudbasiyaha maaha ciidankaadi, waa ciidan la og yahay, ciidan awooddiisa la yaqaano. Markii Ilaahay yaal, waxaan la rajaynaynaa insha allahu inay sida uu ka dhawaajinayay inaan u ekaano ayaan rajaynaynaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin ka soo saaray roobka deerta oo la filayo inuu ka dhaco gobolada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Shaqiis Xuseen Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka magaalada caasimada Muqdisho ugu digay in ay markaasi ay fujignaan dheerada muujiyaan maadaama la filayo in roob xoogan ay daan. Waxa uu sheegay in dadka barakacyaasha ay markaasi muujiyaan fujignaan dheerada maadaama ay u nugul yihiin roobabka iyo dabeylaha. Marka haddii aan warbixintooda aan dhageysanay, waxaan soo gaaraysaa runta in roobab xoog leh ay dii doonaan Oktoobar awaalkiisa asbuucyada ugu horeeyo. Roobkaas oo ka xajmi weyn, kana baaxad weyn, kana biyo badan roobabkii dii jiray, marka anagoo ogsoon magaalada Muqdisho oo hadda runtii maalin dhaweyd oo roob da'ay, roobkii wuxuu da'ay muddo 40 daqiiqo ah ayuu da'ayay, saameynta uu bulshada ku yeeshana aad iyo aad ayaan ula soconnaa. Taasoo ay sababayaan dhismooyinka magaalada ku soo badanayo iyo drainage-yadii ama biyomareennadii ama bullaacadihii oo aad iyo aad u hooseeyo. Arrimankaasi haddii hadda roob ama ka biyo badan ama xilligiisa uu ka dheeriyay xilligii uu da'o, waa garan kartiin saameynta uu yeelanayo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka degan goobaha hooseeyo oo biyuhu ay saameynta ku yeelan jiraan markastaba, waxaan leenahay ka sii foojignaadaano, hana diyaar garoobaano, lacala hadday dhacaan oo roobab xoog leh ay yimaadaan si aysan maaragtay ugu saamoobin. Taasna waxaan uga digaynaa dadweynaha magaalada Muqdisho degan oo aan runtii mas-uulka ka nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacala hadday dhacaan oo roobkaasi yimaadaan aan u gurmanno dadkayna, aan iskaashanno si aan maaragtay uga samata bixinno waxyeelada ama saameynta ay ku yeelanayso ay biyaha iyo baroobka ku yeelanayo bulshada tabarta daran ee masaakiinta ee Soomaaliyeed. Taasna waxaan leenahay iidaasna insha allah waa iskaasha doonaa. Tan kale hay-adda maalintii musiibooyinka iidan aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa agaasimaha iyo gudoomiyaha iyo kulli hay-addoo idilba dadaalka ay samaynayaan. Guud ahaan Soomaaliya uu ka di'i doona roobka sida la sheegayo, beryahanna masaa'ibtu isdaba joog ayay ahaaday sidii dhulgariirkii ka dhacay Morocco kale, fataadii ama biyihii saameeyey Libya kale. Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho oo markaasi ka hadlayay roobka xoogan ee la filayo in ay ka daan gobolada dalka, kuwaasi ugu digayay in ay markaasi saameyn u geystaan dadka shacabka, wuxuuna shacabka ugu digay inay fujignaan dheerada muujiyaan. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 5 ruux ayaa ku dhaawacantay weerar toori loo adeegsaday oo ka dhacay iskuul ku yaala Koonfurta dalka Spain. Booliiska ayaa sheegay in wiil 14 sano jira oo ay ku tilmaameen in madaxa loogu jiro weerar ku qaaday 3 macalin iyo 2 arday oo wax ka baranaysay iskuul ku yaala Koonfurta dalka Spain. Wiilka oo aan magaciisa la sheegin ayaa la sheegay in 5 qof uu toorayda dhowr jeer ku dhuftay kahor inta aysan booliiska goobta gaarin. Mid ka mid ah dhaawacyada ayaa xaaladiisa ay adag tahay sida ay booliiska sheegeen. Sidoo kale booliiska ayaa xiray wiilka ardayga ah ee weerarka geystay, waxayna sheegeen inay wadaan baaritaano ku saabsan waxa ku kalifay wiilkaasi inuu dadkaasi weerar ku qaado. Guud ahaan warkii oo dacwo ka dhigaysanayseen idaacadda Kulmi waa nagaynta.